bismillaahi raxmaan raxiim kusoo dhawaada channelkeenii ka faa'iido aqoon aan ku baranaynay casharada aqoonta firiga fadlan markaad horeysaa dadku cusub tahay subscribe gare channelka kadibna oo halkaas subscribe gare kadibna notificationka klik gare markaas notificationka klik garaysid waad la socon kartaa cashar kasta oo wixii oo dhan youtube casharkeenii taxanaha ay waxaan sii wadnay casharkeenii taxanaha ee barashada youtube oo aan playlistkiis markaad ku jirtid ka faa'iida aqoon uu ahaa playlist casharkii shanaad baan gelin maanta waxaan diyaar garaynaynaa casharka lixaad marka ka lixaad bayn halkaas soo gelinaynaa marka doonaysid channelkeena waxaan kasoo noqonaynaa in sameyna ee cusba ee ahaa gedi media kabacdi halkaasaad kali garanaysaa sida uu hore kugu soo sheegay kabacdi waxaad dooranaysaa your channel markaad saa u gelisid gedi media deni hore aanu sii sameynay your channel marka yor channel saa gelisid halkaa video ayaan sii gelinay videogaas markii hore furnaa halkaas iska xidhaya videogaas ayaa keliya ta ayaan gelinay oo waxaa daawaday 4 qof 3 qofna waxaa halkaas waa channelkeena cusba aad ogtahay maanta marka waxaan ku baranaynaa sida aan soo galno kasoo soo gashid maanta waxaan ku garanaynaa haddaba markaad doonaysid inaad lacag ka samaysid youtubekaaga wuxuu leeyahay shuruudo shuruudaha loogu xidhayo oo aan maanta ku baranayno shuruudahaas ayaan maanta ku baranaynaa si markaad shuruudaha gaadhid ayaad ka ku samayn kartaa ama ka heli kartaa lacag youtubekaaga oo videoyada aad soo gelisay haddii aanay copyrightkaaga aad waxaad u leedahay oo aan cid kale lahayn aad lacag ku samayn kartid inta doonto lacagtu ahaato way kala wada duwan tahay marka si walba lacagtu ahaato laakiin aad ku samayso marka shuruudihii maanta ayaan baranaynaa shuruudahaas oo lasoo saaray 2019 oo shuruudo cusub ahaa oo aan berigii hore lagu xuli jirin marka imika shuruudaha sanadkan 2019kii ay soo saareen ee cusub february baan malaynaya meelahaas adu 5 bilood ee hore ay soo saareen update gareeyeen casriyaha youtube channelkaas dadka lacagta ku sameynaya si markaa channelkiisu u gaaro shuruudahaas markaas aad u heshid oo shuruudaha markaad guwaynaysid aba haddii aad doonaysid inaad ka monitorise gareysid ood gaadhid shuruudahaas oo shuruudahaas markaan doonayna inaan sheegno waxa weeyaan shuruudahaas waa inaad gaadhaa 4,000 oo hours ah saacadood oo la daawado videoyadaad soo gelisid 4,000 oo saacadood oo la daawado videoyadaad soo gelisid iyo 1,000 subscribe inay dadku ku subscribe garayaan aan gaadhaan 1,000 iyo naga imika waa 0 subscribekaas waa inuu gaadhaa 1,000 halkanna waa inay gaadhaa 4,000 watching timekaasuna oo minute weeyaan waa 2,400,000 oo minute waa inay halkaas gaadhaa 2,400,000 oo minute 12 bilood gudahood 12 bilood gudahood waa inay intay gaadhaan imika waa 28 ishoo kaliyata 12 bilood sanadka dhan markay kuu dhammaado waa inay halkaas ku gaadhaa 4,000 oo saacadood ama 2,400,000 oo minute iyo 1,000 subscribe markaas ayaa lagu furi karayaa lacagta ay ku furmaysaa youtube lacag samayn karaysa si aad u heli kartaa haddaba waxaad garaynaa cross studio game creating studio game ka qaybtan la skip aad ku dhufanaysaa waraad ku dhufatiisaa shuruudihii kuu tuso oo shuruuda requirementigiisi halkaad ka helaysid iyo haddii aad shuruudaa gaadhay si aad halkaa uga sii wadi kartid halkan aad kasoo raacaysa waxaad ka dooraysaa channelkaaga aad ku dhufanaysaa channelkaaga markaas aad ugu dhufatid shuruuda monetization kaas qaybtaas waa qaybta lacagta laga sameeyo partneries kaas imika ino ilni legal mana marka legal ay ku noqonayso ayaan eegana imika macal halkaas wuxuu kusoo dhigaya monetizations laakiin imika waa halkaas kusoo qoraya markaad gaadhid 800 amba meelaha aad ku dhawaatid 500 dhaaftid amba 400 subscribe aad dhaaftid buu halkaas soo gelinaya imika laakiin minuu leeyahay weli maad gaadhi waayo zero bayn marayna wuxuu miin ku shuban copyright kaagana waa inaad iska ilaaliso strict kaasu zero ku noqda kan kalen community guideline kaasuna waa inaad zero ku noqda labadaasna haddii aad ka badbaadid lacagna waad ku samayn karaysaa inta doonto daacagtu waxay ku xunaanaysaa daawashada aad kulba dadka intay ku daawadaan iyo inta dadku subscribe garaysay aad daawashadaaday labada ku xidhantay marka shuruud imika halkaas aad kusoo dhufanaysaa si aad u aragtid shuruudii ood u akhrisatid aduna shuruudaha lagaaga baahan yahay si aad lacag uga samaysid youtubeka monetization marka lagu sameyo marka saa halkaa ugu dhufto waxa shuruudaha u noqonaysa ayuu kuusoo baxaya shuruuduhu youtube kuusoo saarayo waa kuwan markaas intaasoo shuruudaha ku xidhay waa minimum illegal requirement to join follow all youtube monetization policies waa inaad raacdid ta koowaad waa inaad shuruudaha oo dhan siyaasada youtubeka uu leeyahay sida lacagta loogu sameeyo waa inaad copyright samaynin waa inaad videoyada kala soo xadin waa inaad wax aad u leedahay soo gelisid waa inaanad wax xaaraan ama sexual abuse kii waxaasoo kale aanad soo gelin waxyaabahaasoo midhan ayuu ka hortagay wax lacaga laguma samayn karo kuwa waxaasoo dhan muda youtube monetization policy or collection policy that allow you to leeyahay youtube if your youtube partners agree to include it shuruudahaaga oo dhan waa inaad raacisaa marka soo koobnay intaas waa
shuruudda koowaad waa afartaa shay. Shuruudda koowaad waxa weeyaan sidaad uga helaysid lacag, sidaad shanta shuruudood ku xidhay, shanta shuruudood. Shuruudda koowaad waxa weeyaan waa inaad boolasiga YouTube-ka raacdaa. Shuruudda labaadna waxa weeyaan waa inaad kontarigaaga uu ah diyaar u ahaadaa, available ahaadaa, ama kontari noqdo waddan lacagtiisu laga samayn karo, available noqdo kontarigiina waddanka aad joogto uu YouTube-ku sharcigiisu ka soconaya, ama YouTube-ku lacagta kugu soo diri karaya, ama baabirsa. Haddii aad Soomaaliya joogtid, badanaa ma soo noqonayo. Marka waxaad ku xidhaysaa qof meelaha kala jooga. Haddii aad halkaa eegtid, wuxuu qoranaya is available, haddii ay available tahay buu qoranaya halkaa ku dhufo. Marka haddii waddankaaga halkaas aad ka jeegaranaysa, waddankaaga haddii halkaa ku jiro waa sax, haddii aan ka weydid kuma jiro. Shuruudda ugu muhiimsan markaan gaadho waka wadamadii oo dhan halka kusoo qoro YouTube artina wadamadii oo dhan. Marka haddii aan ka eegno imika waddanka wadamadan Soomaalida kuma jiraan, wax Soomaaliya kuma jiro imika mulaysaagtid waka waslafaka halkaas soo geliya Slovakia, South Africa, South Korea, South Japan. Afrikaanka badanaa markaad eegtid macal Jibuuti kuma jirto, waxa kuma jirto Ethiopia kuma jirto, hadan iida tagno iyadana iida hadan tagno Ethiopiana kuma jirto, Ethiopia Egypt kuma jirto, Ecuador iyo Egypt kuma jirto. Waxa kaga jirta Afrika oo kaliya ta Kenya. Kenya oo kaliya ta qofka jooga unba uu ku samayn karaya marka uu joogo Afrika. Afrika Kenya intan East Africa-da. East Africa-da Kenya oo qofkii jooga ayaa samayn karaya. Allah Allah Allah. Adiga oo taabanaya halkaas bartaa asba saw ku kireynaysa marka saw ku kireysid. Si aad ula socoto wax kasta oo soo gelinno Ethiopia iyo Djibouti iyo Soomaaliya ba kuma jiraan ruulka sharciga ama availability-ga. Laakiin sida badanaa dadku sameeyaan waxay sameynayaan shuruudda qofka loo waddanka kale ee requirement-iga ku jira policy-giisa, company-ga requirement-igiisa regional-ku uu ogol yahay YouTube-ka inuu qofkaas lacag ka sameeyo ayaad ku buuxinaysaa, ama qof imika Kenya jooga kula ayaad kugu buuxinaya ayaad halkaa ku buuxinaysaa, markaasaad ku suqeynaya halkaaga uu ku noqonaya. Waa inaanu haddaba marka taas soo dhaaftay shuruudda continigaaga country-ga soo dhaaftay, xalkiisu wuxuu noqonayaa inaad qof waddan kale jooga ku xidhatid haddii aad waddankaasoo wadda uu ogol yahay YouTube-ku shuruuddiisa. Tal saddexaad ee conditionka saddexaad waxa weeyaan waa inuu ay dadku ku daawadaan in ka badan 4,000 oo saacadood, waa in lagu daawaday 4,000 public watching hours at least 2,000 hours kaagi 12 saacadoodkii ugu dambeeyay, 12 bilood ee ugu dambeeyay waa inaad heshataa 4,000 oo saacadood in lagu daawaday fiidiyada soo gelisid, amba 500 soo geli, amba 2 fiidiyo soo geli, amba inta doonti soo geli, kuma xidhna intaas. Waxa ku xidhan tuun fiidiyogaaga inta la daa, hadii aad loo xiisaynay fiidiyogaaga 5 fiidiyo keliya, amba 3 fiidiyo ayaad ku gaari kartaa inta. Haddii inta loo qaybiyo waxay noqonaysaa bishii ba waa in 12 bilood inta loo qaybiyo bishii waa in ku daa 300 saacadood waa in lagu daawado. Haddii loo sii qaybiyo 30 cisho waxay noqonaysaa in lagu daawado 11 hawar maalintiiba, 12 saacadood waa in lagu daawado maalintiiba. Shuruudda afraad waxa weeyaan inuu gaaray in ka badan 1,000 subscribe, ama in ka badan 1,000 subscribe. Marka 1,000 subscribe ku gaaro iyo ku farqayn 4,000 watching hours amba waxay noqonaysaa 4,000 ka hadan minute loo bedelo 240,000 oo minute bay noqonaysaa. Kabacdi marka intaad buuxisid shuruudda shanad waxaad sameynaysaa, waxaad ku celisaa AdSense accounting Google AdSense oo ah shirkadda lacagta laga sameynayo xayeysiiska lagu xidhanayo ayaad ku celisaa. Shuruuddaas markaad buuxisid ayaad ka samayn kartaa YouTube-ka lacag. Shuruudda marka aad ku ogaanaysid waxaad tagaysaa channel-kaaga, markaad halkaas aad tagtid YouTube-ka aad ku ogaanaysid channel-kaaga, markaad aad tagtid waxaan ku tusayaa channel-kaaga, markaad halkaa ka tagtid wuxuu ku soo dhigayaa marka dhowr u gaaro ilaa 500 ilaa meelaha wuxuu ku soo dhigayaa monetization, saas ugu dhufanaysa. Marka monetization kaas aad ugu dhufatid wuxuu ku soo dhigayaa sharciga YouTube-ka dhexdiisa ayaa ku soo dhigaya shuruudahan. Marka wuxuu qornayaa oo ku xisaabinaya inaad gaadhin halkan aad ka eegi kartaa. Markaas haddii aan practical ahaan ku tuso oo halkan ka noqono wuxuu ku tusaynaa marka halkaas aad ugu dhufatid halkaas uu ku soo dhigayaa channel-kaaga halkaa hoostiisa, imika inaga ma gaarin waa 0 soo kale, marka 100 gaaro ayuu halkaa kuu soo furayaa. Marka halkaas aad ugu dhufatid halkaas aad monetization-kaaga kusoo qorayaa monetization-kaas, sidaas oo kale ayuu monetization ugu soo qorayaa static hoostiisa. Marka aad ugu dhufatid wuxuu ku soo saarayaa shuruudahan buu soo saarayaa, waa inuu monetization maxaad ku samayn kartaa intii aan akhriyayna weeyaan inuu gaaro at least 4,000 watching hours, waa inaad haysataa last brief use-kii 12 bilood ugu dambeeyay
waa inaad intaa haysataa. Waxaa kale oo rabaa 1000 subscribe ka inaad gaadho 1000 subscribe inuu ku gaadho requirement-igaaga bolasiga ku gaadhaysid inaad ku sameysid lacag shuruudaas. Markaas marka saa u timaadid halkaas qaybtaas aad ka dhigaysaa partner accept-kaaga marka uu gaadhid uu ku aqbalay marka soo faafay gareysid ba partner-kaaga waa accept uu taa u ogliyay. Arsenis-kaaga marka aad ku xidid arsenis-ka ayaan ayuu labadan ku furayaa, saddexdanba wuxuu ku furayaa. Marka arsenis account-ka aad ku xidid YouTube-ka sida lagu xidhay waxyaabaha kalena casharo kale noqonaysa. Marka saa u xidid buu saddexdaba tid kaaga dhigaya. Marka shuruudan afraad baa ku xidhaysa. Shuruudda afraad wuxuu ku noqonayaa inaad 4-to-reach gaadhid 4,000 ee saacadood la daawanayay, iyo in 12 bilood gudahood ama sanad gudahood, iyo 1000 subscribe sanad gudahood. Isagaa kuu sheegay haddii aad gaadhid, wuxuu ku leeyahay inta jannankanan wuxuu xuyaan 611 ayuu gaadhay, ayuu la daawaday saacadood 611 saacadood baa la daawaday. Waxaana subscribe gareeyay 206. kun markaad gaadhidun baad samayn kartaa video review ku sameynaya oo inaad ugu ogolaanayo review-ga markuu sameynayo wuxuu sameynayaa haddii video-yadu dib u soo wada eegaya, haddii wax copyright-ka aanad ku gudbin ama copyright aanad samayn policy waxa uu ku aqbalayaa accept book sameynaya. Marka doonaysid accept book sameynaya saas u noqonaysa. Marka mar walba waxaad ku tilmaamaysaa in video-yadaadu waxaad u leedahay dadkana like-ta iyo subscribe-ka aad bitsid dadku waxay xiiseynayaan oo aad ku helaysid dadku waxay xiiseynayaan in badan baa lagu daawanayaa markaad wax xiiseynayso dejisid aad xiiseynaysid oo aad hobby u leedahay oo daily u soo gelisid maalin walba aad video soo gelisid halkaas in ku soo gabeeyna shuruudii wadahu YouTube ku xiray si aad u sameysid si aad ugu sameysid lacag YouTube-ka. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.